waxaa sara ka aad u baahsan laga dareemayaa suuqyada qudaarta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya taasoo loo sababeynayo in goboladii laga keenay jiray inay saameyn ku yeesheen biyaha wabiyada Shabeelle iyo Juba halkan waa suuq qudaarta ee Xamarweyne waxaa laga dareemayaa baahi badan oo qudaareed Aamina Abukar iyo Kaaha Ismaaciil Cali oo labaduba ka mid ah ganacsatada qudaarta ku iibiya halkan ayaa eega waramay sababta ka dambeysa sarakaca qudaarta. Maxaa raxiim qudaarti baa khaalowday, nyaanyadii baa khaalowday, nyaanyo maxay tagtay milyan, bocor wuxuu tagay 500, bisbaas wuxuu tagay 700, beehi roob waa saameeyay, ummadda waa gaaji, wuxuu dhammaan qudaar la'aan, dhibaatadaasa ka socota Soomaali. Gargaarka degdeg inaan cayo la wada gaarsiiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya suuqa Xamarweyne. Hooyooyinkaas oo quduliyoon ugu raadsaday ilmahooda yaryar. Dhinaca qudaarta haddaan ka hadlo dhibaatada ugu weyn waxay naga haysataa wadooyinka. Wadooyinkaas oo wadooyin biyo gooyeen iyo wadooyin dowladda goosatay. Iska dhaafee dadka wax naga gadanaya meelayno soo maraane anaka wax iibineyna waxaan ku imaana si dhib leh. Meel walba dhagaxa la dhigay. Hal wada magaalada Muqdisho ka furan halkii wadane waxaan ku soo marnaa si dhib leh. Dadka noo soo maraya wax naga gadanayayna waa ku dhib qabnaa. Badeecadii waxaa daalo muddo isbuuc ah ama laba isbuuc in ka badan. Habeenkii baabuur aan sii raacay amba bajaaj baawurku waa la celiyay mootar raacday mootadii luqluuq ka baxday waa dhibaato inteeda la eeg marka dhibaatada ugu weyn waxay naga haysataa wadooyinka waa gartay ee bal ka waran ee barandhada oo kale iyo basasha ee qiimo ahaan markii hore iyo hadda iyo saraysa hadda saraysa waxaana eeg sababay wadooyinka oo gooyeen biyaha la'aanu barandhada iyo basasha waxay ka imaan jirtay Iran iyo Ethiopia ka imaadaan wadooyinka Soomaaliyeen waa ogtiin inay biyo gooyeen fatahaad ah marka taasaa sababta inay qaalood badeecadii oo qaali ka gadan haddana dadka wadooyinka Soomaaliye haddana ay dhibaato tahay taasaa aad culays ugu weyn naga haystaa wax weyna u dhexeeya marka hore waxaa kusoo gadanaysa 15-14 haddana iyada 27 ka ee suuqa kiilo baradhe adigana hunguriya ku hay mabaanda gaarigaa dhiibe meeshii waa kaa kiro waa ku kiro marka wixii inay isbixi karaan la rabo wax isbixi kara ma jiro marka dhibaatada ugu weyn wadooyinka naga haysataa biyahaas rabbiyaa keena wax dhiba ma leh laakiin wadada xiran in xal laga bixiyo dowladda federaalka fariintaas haddaa iga gaarsiin kartid iga gaarsiin intaas codsiga adaamada aniga sheeg ee kala wareega wadada iyo xoolaha wabiga wadada saad oo naqada qudaarta ii sheegadina oo markay bixiso wabiga ku imaanay oo isjartay waa keen sarkaca arimaaska koosta hadda udul waxaa marajay 15 13 had waxaa marayaa 25 marka dadka meesha ku imaaday hadda maskoos ala koosta waxaa la gadayaa maskeeda 35 marka waxaan rajay ii sheegay 22 lagu sii qaaday 22 caa lagu bixinay had 35 ay marisaa marka qiimaha marka hore raqiisa ahayno 15 ilaa 22 lagu sii qaaday 22 lagu bixi jiray hadda iyada lagu sii qaaday 25 ma fahandi marka maxaa la gadaa marka 35 ay tagaysaa baawar ku jiro xamaal ku jiro marka saasay qaniisaan inta markii hore iyo hadda ay idin faa'iido badan walaahi markii hore ama fiicantaas leeyahay hadda waa dadku waxna saaid wax badan ma rabaan wax dhawal saaid ma rabaan waxay barihiin si hore barihiin odol mask cost marka 20 lagu soo qaado 25 ku qaadi jiray hadda 40 madana rasmi u rabaan min dad waa qaadan ma qaadanayaan walaahi waxa dhihi lahayn walaahi meeshii oo waran ilaahay u karta ilaahay wax qarka walaan loo keeno biyo liinta waxa uuna ka hadlayaa qiimaha ay xilligii hore ahaan jirtay iyo haatan farqiga u dhexeeya kiilada barandhada ayaa 3 isbuuc ka hor waxay ahayd 14,000 oo shilinka soomaaliga ah haddana waxa ay maraysaa 72,000 oo shilin sarakacaasi ayaana waxaa sababay fatahaadaha ka dhacay gobolladii laga keeni jiray safiya cismaan cabdulle shabeelle tv muqdisho